السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لكن وبرتميري وحنا مطلع كل دكتور سوق تنتهي ولا مريه على استكلا دوان إيو قيبها كلا دوان مركزي دبا تشيرتا جماهير ما أورن الناس كوسوب هايستي تلك جمهورية الصومال لانا ككريمي قيبها كلا دوان مقع عايزير كا أي كسو كلا دوره halka waxa ku jira qaar ka mid ah booliska oo inta badan lagu yaqaan boosh dhinaca saanta ah oo xaq dambe ay ku qaataan oo laba ka mid ah ay muqaalkan hortiina yaala ay ka muuqan doonaan oo ah kuwa booshashka madawga asita oo ay ka mid tahay yarka murka ka xiran gaston chalayna aamadi laakiin imi shurkelin urkan oo aan si degdeg ah u soo deynay dirteed haddana haybaha burj media waxaan ku soo bandhigi doonaa balacala halka yararkaasi diba jiirta ah magacaasi jamaahirta iyagu aynu ka duwayno oo noqonaya magacaasi dabaajiir la soo ururiyay inay yihiin ay halkan ka calaacalayaan hoggaanka haysta iyagu oo markaasi dhinaca dhaqaalahana ay raadinayaan in dhibaatada ka haysata ay tahay mid aad u ballaaran. Waxay muujinayaan in dhaxantu ay iyo gabatanuhu ay ku garaaciso guunyaha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee gobolka. Waxay sheegayaan hoggaanka haysata inay tahay mid markaasi ay kaga timi dhinaca qaybaha kala duwan ee madaxdii markaasi loo igmaday ama ay jeclaayeen in magaca isiir ay markaasi ku maamulaan. Halkan waxaa markaa muujinaysa ama ay caddaynaysaa kilibkani ay maanta soo bandhigeen qaybahooda iyo sida ay u saameysay guud ahaan arrimaha markaasi ka taagan gobolkaasi Sool. Dadkii lagu soo daldilayay ee garaad jaamac iyo garaadyada kaleba ay ku soo lugooyeen meesha dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa markaasi hoggaan la'aaneed ee dushka saara waa burj media oo kule fadlan hadaad nagu cusubtay subscribe-kan ha iloobin la soco oo layga saar wixii markaasi komodka aad noogu dhaafsan hoosta nooga tag had iyo jeerna la soco wararka iyo warbixinaha kulba naga soo kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد بام السلام يا مدرسة الصوماليات مركز صارنا قد دوان إنسان كارهان أنت من نمط مدرسة الصوماليات سأل أن أولا محن لكم نجمع هاد علينا يا إذا ماذا حقدر كا هيل ولا كده هم بق أن أنو إن معايو إن ما أفلق دينيو ما فاني حاول قلب طاحر بنك هذا يا أوكوبن aan awalan waxaad sidaan ku sugan ciidamada farabadan oo hartiya iyo habar gidir oo ka awood badan kuwa Soomaaliland aan dagaalkuna saan ognahay wuxuu dhaaf leeyahay koocade kala taxay ii sheegaya taa waxa sabab u ah aan caawiyo waxaa jirta saraakiil ulbaanta oo loo doortay inay hoggaamiyaan ciidamada harti ama kuwa dhulbaantay. Aan saraakiishaasu ma hayaan shaqadii loo idmaday ee ahayd inay dhulkan halgankiisa si qurux badan oo waxa weeye ay firfircoon ku dhahan tahay ay wax uga qabtaan ama ay u hoggaamiyaan iyagoo hurda dadka shacabka ah ee masaakiinta ah guryaha ka qaxeen. Waxaan leeyahay hormaatadeen iyo caruurteen hooyooyinka umulaha guud ahaanba dadkii 2 milyan ee dhowdhow ahaa gobolkan ka qaxay ilaa geedaha iyo roobka ayaa dhaxanta ku garaacaysa iyagoo umala leh iyagoo caruur yaryar leh iyagoo hooyooyin leh iyagoo curyaan leh iyagoo nooc kasta leh. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta waxa weeye idinkaa u saraakiile awoodda maanta gobol ku sugan hadday hoggaan dhaba hesho oo hoggaamiya waxaa weeye Somaliland 2 casho ayaa laga saaraya gobolada SSC maalin la dhaafiyo hadh cadeeyey iyo maalin hog la marinayo
labada casha laga saari kara awada yuurta gobolka sool ee ciidanka ee beelaha harti iyo hargidir aan waxaan leeyahay culimada rayalo waxa weeye ragna inuu buuraha seexdo oo dhaxantu garaacdo rana guryihii maatadu ka qaxday inay seexdaan ama sidar oo weliba kuwii loogu talagalay inay hogaamiyaan ciidamada xaqudirirka ay seexdaan guryaha waa nasiib dar waxaan leeyahay war sidan waxaa laga bedelay.